Benim adım Doktor Adnan Abdullah. Burada Mogadishu Somali Türkiye Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi'nde anestezi asistanı olarak çalışıyorum. Bu hastane için Türkiye Devleti'ne çok teşekkür ederim. Assalamu alaikum. Maanta waxaad duubaynaa A Day in Life of Anesthesia Residency in Somalia. Oh, okay, okay. Ha. Okay, mama. Okay, ina keena oo israacayna isbitaalka aadina. Yes guys, I am on my way to the work. Hadda shaqadii loo sii socdaa magaratay. Caadiyan subax hore ayaa salaada loo soo kacaya. Yaani qofka markuu muslim yahay salaad subax waa inuu xilligeeda dukada masjidka markaa ku soo dukano ka bacdi oo aayad Qur'aan aan akhrisano juus markaas waxa laga gaarayo. Kadib guriga imaaneena. Quraacdii yalla markiina markaas la soo quraacanayaa oo isdiyaarinay. Baadin shaqada waxa la iska rabaa ugu dambeyn hal saac bar inay bilaabato. Marka hal saac toban guriga laga soo baxaya waxa soo aadeynaa isbitaalka. Marka videogan waxa rabaa inaan idin ku tuso anesthesia residence qofka markuu ku jiro qasatan yani anesthesia kaliya ma la qaato ee waxa jiro anesthesia and critical care oo ICU-ga ku jiro. Marka ICU-ga iyo anesthesia qofka markuu diyaarinayo maalintiisa sidee u taalaa oo kale. Videoyada noocan oo kale ah dhaqaatiirta adduunka way sameeyaan. Haddii aagu yani YouTube-ka haddii aad ka daawatid waxaad arkaysaa A Day in Life of a General Surgery Residence, A Day in Life of an Orthopedic Residence and so on. A Day in Life of a Pediatric Residence, whatever. Marka waxaan umaleynaa Soomaaliya inaan weli laga sameynin A Day in Life of a Doctor. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah aad tusno maxaa la dhihi jiray dhaqaatiirta residency-ga diyaarinayaan A Day in Life kooda siduu u yaalla maaragtay. Hadda I'm on my way isbitaalka kusii socdaa. Marka isbitaalka galnana clipkan uu socon doonaa insha Allah. Marka A Day in Life-kan muhiimadiisa ugu weyn waxa waaye in looga hadlo department-kaas shaqooyinku qabto duties-ka u yaaliin laga rabo inuu fuliyo si dhaqaatiirta dambe maaragtay oo soo baxayaan ama junior medical doctors-ka oo kale iyagana oo hadda weli aanan takhasus bilaabin inay sii fahmaan laba mid qaybtee dooran doonaan si dhiirigelin ay ugu noqoto qodobka labaad oo ah qaybtaas ay doortaan iyo shaqada ay qabato maxaa waaye marka isla socona insha Allah. Thank you.
اوكي اسبيتالك يا امادي مسؤوليتي محيت هاي ان قاستن سالاد مركا جوغنا مسؤوليه غارا ايسارن مركا جوغني اي سي يو مسؤوليه غارا ايسارن اوكي هادو حاجه جوغنا سالادي ان فيلدي انستيزيا مركا لو يمادو in junior medical doctors badana waxa laga yaaba inay qalad ka aaminsan yihiin ama ay tahay umaleeyo department yar runtii anesthesia waxay ka mid tahay qaybaha ugu waaweyn medicine-ka isla markaasna dhaqtarka anesthesiologist-aha ah waxa laga rabaa inuu ka aqoon badnaado dhaqaatiirta qalliinka iyo dhaqaatiirta kale isbitaalka joogta intaba sababtoo ah laba qayb oo runtii muhiim ah ayuu wuxuu ka yahay in atora ka yahay labas qayb waa qayb qaybti saalada oo ah bukaan walbo qalliin marayo inuu asagi u sameeyo wax loo yaqaan pre-operative preparation then inter-operative patient management iyo asagi ayaa laga rabaa post-operatively yani qalliinka markuu dhamaado kadib bukaanka ilaa ay daawadi ka baxayso dan asagaa masuulka ah oo macnaheedu tahay saddex qaybo ugu muhiimsan qofka in pain management loo sameeyo qalliinka intuu socdo in amnesia loo sameeyo xanuunkan iyo qalliinkan oo maray in la ilowsiiyo iyo qodobka saddexaad oo ah in muscle relaxation oo ah qofki inuusan murqihiisa inay relax noqdaan si qalliinka aan loogu dhibtoonin ma fahantay marka qaybta labaadna waxa waa dhaqtarka ku takhasusay anesthesia laga rabo inuu aad u yaqaano ama uu manage garan karo waa qaybti ICU-ga ICU-guna waa ogtihiin bukaanada xaaladooda adag tahay oo koomada ku jiro qaybtay doonan ahaadaan bukaanada neerfaha bukaanada kelyaha bukaanada beerka bukaanada qalliimada maray dhinac walba xitaa caruurta way imaanayaan markaa taa anesthesiologist waxaan ma aqaan iyo ma sameyn kari iyo saane ahayd iyo ma laga rabo that's why muhiim tahay in aad ka aqoon badnaatid dhaqaatiirta isbitaalka joogaan oo dhan aad ka wax akhris badnaatid aad ka macluumaad raadin iyo ogaansho badnaatid macnaha fahanti horta number one ugu waxaa loo baahan yahay inaad ka soo hormartid bukaanadii iyo dhaqaatiirtii qalliinka sameynaysa intaba maadaama markaa adiga dhaqtarka anesthesia tahay mas-uuliyad ka culus aa ku saaran sababtoo ah waxaa laga yaraa inaa iska fiirisid mashiinadii oo kale siday u shaqaynayaan qalabkii waa sidee waxaasoo dhan adigaa mas-uuliyad kaa saaranta ma fahanta adig soo bilaaw monitorkii kasoo bilaaw monitorka kadib mashiinkii anesthesia ahaa daawooyinkii makuu diyaarsan yihiin suction mashiinkii iska fiiri suction mashiinkii ma shaqaynaa ma daarmaayaa oo kale okay e c g-gii leaderskii makuugu xirxiran yihiin diyaar ma yahay ECG leaderskii diyaar miya blood pressure-kii diyaar miya wax walba markaa iska jeegaraysid kadib maxaa samaynaysaa waxaa samaynaysaa makiinada inaad jeegaraysid oo ma arkina oo aad samaysid makiinadaada maanta waa sidee okay makiinada waxay maraysaa jekin ay maraysaa jekinkaas markay marto waxaa la fiirinayaa wax leakage maa jiro wax meele aare ka wada maa jiro maxaa yeelay qofkii dhanaa inaad suuxisid ma aragtay kadibna waxaad dhihi doontaa makiinadan ha ku neefsado hawaha ka qaato that's why loo fiirinayo haddii liikee jiro haddii meel ka dilacsan tahay haddii meel aaria ka wado waxaas unaa iska hubinaya bukaanka intuusan imaanin ka hor dhanka kale u imaaw daawooyinka daawooyinkaaga makuu diyaarsan yihiin wax walba redimia iska fiiri maxaa daawo kaa maqan daawooyinka anesthesiaha u baahan kartid oo dhan diyaar makuu yihiin misdul saaran yihiin inta daawo aa isticmaali kartid okay ka hor waa inaad ogaatid qalliinada maanta ku yaallo qalliinada ku yaallo maanta caruur maa kuu taallo dad waaweyn maa ku sugayaan fahanti wax walba should be ready wax walba waa inay diyaar ku ahaadaan haddana waxaa waaye 9 saaxiibnimo weli shaqadu way socotaa sida saaka u soo galnay waaye 36 saacadood oo shifti ah ayaa lagu jiraa.